munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen mas-uuliyiinta jaaliyadda galmudug ee waddanka UK ayaa lagu taageerayay go'aankii madaxda sare ee maamulka galmudug state ka soo baxay ee ku aadanaa inaan weli la gaarin xilligii doorashada maamulka galmudug state ay dhici lahayd. munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda galmudug state ee ku nool waddanka UK iyo weliba wakiilada maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee waddankan UK sida wakiilka maamul goboleedka Puntland, wakiilka maamul goboleedka Jubaland, wakiilka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo wakiilka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan dadka qodobada jeediyay ayaa si weyn u taageeray go'aankii ay qaateen madaxweynaha Galmudug State Axmed Ducaale Geel Xaaf iyo madaxa xukuumadda Sheikh Maxamed Shaakir oo ay ku tilmaameen in go'aankaasi xilligan uu ahaa mid loo baahnaa. Kulankaas oo ah ayagoo taageerada su muujinaya madaxweyne Axmed Ducaale Geel Xaaf iyo ra'iisul wasaare Sheikh Axmed Shaakir go'aankii ay ka soo saareen xilliga doorashada gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug. Waxaan mataqaana aad ugu faraxsanahay inaan mataqaana isla wada joogno maamul goboleedyada oo dhan caawa halkan ay ku dhayihiin kulligeen aan nahay jasad waaxid ah oo aan ka damqanayna meel kasta waxa ka dhacaya. Marka dawladda ha ogaato in awareness-keena uu joogo maantana dadka la qoqoban aanan ahayn. Annaga ah Galmudug annaga naqaana dadkeena isaa u noolaaneen. Waxaan rabnaa inay dawladda naga dhaxbaxdo oo ina dhaafto. Waxaana taageersanahay maamulkeena meesha uu ku geeyay isku darsankaas maalintii ay ka bilaabatay. Waxaan aad iyo aad u taageeraynaa golihii wasiirada ee Galmudug istay go'aankii maalintii dhaweyd oo ay soo saareen oo runtii dad badani uu ku baahi baxay. Arrinkaasi wuxuu ku soo dhammaaday wax la yaqaan oo aan maanta difaacan karno oo aan ku naanloon karno oo aan kula xisaabtami karno xukuumadda hadda joogta oo uu hoggaaminayo mudane Axmed Ducaale Geel Xaaf. Waa erayga yacna aan halkan ugu nimid oo aan islahaa mar hore laga gudbay inaan dhowr sano kadib haddana ku soo noqono muxuu ahaa Muqdisho xukuumadda ka jirta yaa Galmudug u yeerinaysa in muxuu halka iyadu ay uga samaysa maamul aan aad iyo aad uga xumahay. Haddana waxaan rabaa inaan halka ka soo jeediyo waxaan aad iyo aad u taageersanahay si kaliya laaba madaxda Galmudug, golihiisa shacabka, golihiisa muxuu ahaa wasiirada go'aanka ay qaateen oo ku salaysan mandate-ka uu leeyahay maamulka Galmudug in aysan jiri doonin cid taaban karta ilaa laga gaarayo xilliga loogu talagalay oo iyagu ay go'aansadeen. Waxaaba ka sokaysaba saddex sanaba u hadhay fine madaxweyne ku xigeenkii in loo daayo af bay ahayd oo dhammeeyo labadii sano. Haddii madaxweyne la doortay in afar sano inuu sharcigu ku yahayna af la yaqaan weeye. Laakiin waxaa mucjiso noqonaya madaxweyne ku xigeenkiina waxaa la organize gareeyay guddigii diyaar garaynta madaxweynaha in la doorto si sharcigu qabeeyo. Deen markaa kadibna waxaa la sameeyey madaxweynihii la doortay waxa ay laba sano kaliya leedahay. Waxa ay sharci uga taala ma Galmudug baa waxaa sharcigaas laba sano haysata. Walaalaheen Galmudug iska ilaaliya dhibaato badan waaye unu Itoobiyaan lanig adeegsaday isin Itoobiya aktig maroogan unu kaare Itoobiyaan le iyo yacni dhagaan lanig tumi dhibaatada ani ii dhiiti ma jeelaada dhibaato inay ka dhiirto walaalkay. Marka bayliya reer Galmudug, reer Galmudug wake up. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon inaanay indhaha iska tirin oo ay u istaagto dalkeeda iyo diinteeda siday u badbaadsan lahayd. Anigu waxaan ka soo jeedaa cadaado, cadaad Xaaf ma diidana. Laakiin adduunka dhan faraha xataa ma sinna, dadka bini'aadamka farihiisu ma sinna. Marka sidaad qof iyo laba iyo wax saasa oo nuunaasa ama koox yar waa la helayaa. Marka waxaan leenahay Xaaf iyo Sheikh Shaakir ha ka baqina cadaada taga. Haddii laysu yimid oo ilaa Jabuuti heshiis ka soo bilowday oo Galmudug arrimaheeda oo mar walba lugta la haysa jiray ay meeshaas ku hana qaaday dib u heshiiyeen, dib u midoobeen, waa waxa kaliya ee aan ku naaloonayno ee aan rabno inay meeshaas ka hana qaadaan muddadaas afarta sano ah oo ay ansixiyeen xildhibaanadu haddana golaha wasiiradu ay ku dhawaaqeen. Baaqii ka soo baxay Galmudug
oo ku qotnaa sharci iyo dastuurka oo Soomaaliland ay dhageysatay oo qof kasta uu garanayay sharci inay tahay arintaas ayaan taageerayaa waxaana ku taageerayaa Soomaalida waxaan qaribay warqado inta la qorto leeyahay waa dastuur ee haddana meel la iska tuuro dhabahaantii sida ka muuqanaysay iyo qawaaniinka ma aysan samayne si dastuuriyan ah oo sharci ku taagan ayay u soo jeediyeen ugana jawaabeen qaabkii maamulka fiira Soomaaliya aan taageero u haynaa arrinta galmudug ay ku dhaqaaqday oo muhiimka waa muhiim arrintaasi halkan taageeradii loo yimid baan si fiican u ayidaynaa waxaan leenahay galmudug ha midowdo magaceedu miraha dhalo masiibada ayaa loo mowjadaha ka hay muraayad sideedii rabbi uu la milicsadaa ducaala geel la xaaf madaxweyne ducaala geel la xaaf horta waa nin experience leh waa nin oday dhaqameeda waa nin nabadoona waa nin sharaf leh tuutuwaniga madaxweynaha la dooranaya halka ugu caleema saarna inuu noqdo waxaan leeyahay maxay ahaytaayay madaxweynaha galmudug iyo dowladda galmudug iyo sheekh shaakir dhammaantiin waan idin salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa khaasatan shicibka reer galmudug meeshana la kasoo galay waa shicibka weeye madaxweynaha annaga dooranay rabitaankeenuna ku yimid rabitaankeenuna ku joogaya hadda haddaad meeshii aad waddanka xorayn lahaydeen aad maamul goboleeda kaliya u soo jeedaan dadka kale waa dhammaanaya xukumaysaan lixdiina isku soo haray shanta maamul goboleed iyo labadiin intii kale suuqay ka baxayaan marka waxaan leeyahay waxaan caawi xoojinaynaa taageeradii ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta sare ee maamulka galmudug ee hormuudka ka yahay madaxweyne axmed ducaale geelaxaaf ra-iisul wasaare ahna madaxa xukuumadda sheekh shaakir cali xasan iyo guddoomiyaha baarlamaanka galmudug mudane sheekh ismaaciil yuusuf dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo arrintaad qaadateen waa xoojinaynaa waana idinla garab taagannahay waana ku faraxsannahay micinaalana maxamed cabdisalaad kaalsan tv london